magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa shir ku yeeshay taliyaasha ciidamada booliska militariga taliska qaybta booliska gobolka banaadir waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay yaasiin faray taliyihii madaxweyne farmaajo u magacaabay hay'adda nisa iyo saraakiil kale kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo la dagaalanka al-shabaab kadib markii uu kulanku soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay saraakiishan ka wada hadleen iyo go-aamadii ay soo saareen waxaa saaka shir isugu yimi taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan ulana socodsiiyaan meesha xumarayaan ummadda soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga shirkani waa shir caadi ah oo usbuucla ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay laysku wareysan jiray xaaladdu meeshay marayso doorashadu meeshay marayaan meeshay marayso iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay waxaana rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay inaan walwal weyni jirin in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhigayaan iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay dalku waa caadi wax dhibaato ah ma jiraan ciidamada markaanu iswareysanana ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan dalkaani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen waqtigan doorashada oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mid a inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaysaan waqtigan doorashada ayaa saldhigga ubucdeennu u ahaa inaanu takhdiidaadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaa ayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haaya waxaad ka warqabtaan oon cidna ka cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan waad ka waraysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland dowlad goboleedka Puntland dowlad goboleedka Galmudug dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftooda ku waayaan sidaa awgeed wiilasha iyo dhalinyaradaas dhimanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waay shacabka Soomaaliyeed waaye kulanka ayaa imanaya xilli khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble Cabdiqani Boos SBC hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland